أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مركا ugu soo badii reej jibuuti dhamaantood inta dalka joogtay inta dibadda joogtaba waxaan ku salaamayna salaanta islaamka. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaat. Salaanta ka badina sidii aadadna waxna eebeyna rahmaanka rahiimka tawaabka nu barina nu dambidaaf iyo hadalna hagaajo. Waxaan hadana eebeyna barina ummada reej jibuuti dhamaantood in maxaafida iyo in mucaarada iyo dhaxda joogtaba inuu xadiisisa ku minaysto. Waxaan hadana eebeyna aan barina إنه مدى ريج جبوتي علومة كوجرتو يدد بدن ولا عليه إنه بعد الكحران قعنت بعد الكوجرتو إنه قعنت كتر القاضي ويا هذا مدى دور بلاد بكوجران وحق وحي أوجل إن ماشي أنا ووح إن مدى أي ونا جوجر ربين حق أي شيء جين وأكو ما تدور بلاد بكوجران وحن يكن الله وبرينه سو إنه قد بيجريه إنه قعنت بعد الكتر القاضي أن عجلت أنا ما تني قلت لك عجلت أن كجف الله نيجي ويا وحي وده هذا الكي قد حيي iyo santa koalisyonka mucaaradka iyo dawladda regimeka talada haya ayaa istaagay oo blockey noqday saadraad dad badan oo reej Jibuuti ayaa halka rajay ka sugeysay oo marba islahayd inuu dalka xaaladu jir ka baxayo laakiin marka loo fiirsado markaan isku dayna ka faaloono waxaad la tabi kareen inba ka qarsoonin in wadahadalka joogsaday in ay dawladdu ugu wacantahay ta waxaan ilaahay bal hadii aan walaalahayo hadalladayda waxa ku hadalladayda waxa ku soo kaga faaloon doona anoon isdhex wada sawiro sawiradan waxaan jeclaadaa u fiirsada waa sawir aad iyo aad u macneynaya inta karaan keen macneynayo hadii aan halka wax ku qaldan walaalahayo waxaan rabaa inaan saacadin hadii aan wax ka tagin aad ku dirtiin baan rabaa taladan aan soo jeediyo taladii u dambeysay ma waa tala aniga iga soo go'day hadii la hayo talada talooyinka ka wanaagsan waxaan rabaa inaan ku dirtiin marka ajaladan aan faaladana soo wada xawiji waa faalada sawirka ugu horeysa aad ku arkaysiin in wada hadalkii uu joogsaday kulku joogsan waxa ka arkaa halka in wadaadku saddex dadka meesha wala hadlaya in saddex dhowr niif ay ku jiraan marka ugu horeysa waxaad arkaysiin madaxdi ee santa oo halka niifoga ugu hoose jooga niifoga kale sare waxa ku xiga waa madax dadkii uu soo dirtay ninka talada haya halkaasoo laga arkayo Ilyas Muuse Dawale iyo Maxamed Cali Yusuf iyo Ugura Kifle kolka muhiimku waxa weeye inta kale dawladda matisha oo madaxweynuhu soo dirtay waa dad labada nin Ilyas Muuse Dawale iyo Maxamed Cali Yusuf maahan kuwa kale waa kuwa meeshaas ka fadhiya awood badan ma leh wax tala ay ka dhiiban karaan ma jirto waa xisbiyadooda ku daba xidhan RPP halka uu sareysan waxa arkaysiin ninka talada ay madaxweyne Ismaaciil Margeele oo halka isagu kula xiriiray telefoon go'aankii la soo qaadaba loo sheegayo halkaasoo isaguna arkaysiin waxa kala maheen gaaladii dadkii piisanskii dalkeena joogay ee arrimahooga danahooga ilaashanayay in ay ku qasbiyaan leeyihiin bal wax la kaalay waxaan aamino wax inda sarxaada ama wuxuu la kaalay ay ummadan kacday ku qabowdo marka waxa hadana aad arkaysiin waxa weeyay waxa ninba ka qarsoonay waxa weeyay dadka walaalihiin ee hadda maanta hor fadhiyo santa ay ku jira oo maxamed cali yusuf kamid yah wiilyaas muuse dale kamid yah in ay iyaga kolba wax go'aan ka soo guuy karin jirin waa iyaga talada gacantooda kuma jirto waxay ay soo ay kala sheekaystaan waa inuu bandhigaan ninka talada haya laakiin waxaad ku tusaysaa waxa weeyay markaan eegno dadka madaxdeena iyo santa markaan eegno inta miiska ha fadhida wax ka dambeeyo madax ay ka wargelinayaan ama talada ula tagayaan ma jirto laakiin kuwan kale waxa weeye qasab ku tahay waxa la waxay meesha ku raadin waa in ninka talada ahaayo u geeyaan halkaan ninkaana waxaan ogahay waxaad inuu ku raad garireysay inuu nin aad iyo aad mutakabbir yahay nin aad iyo aad egoist ah markuu ninku saayna dhib badan buleeyaa waayo imika hadii tala la doonayo isaga miiska la soo fadhiisan laha oo la sheekaysan laha oo dalka xaaladdu ku jiray ka saar laha ummadii reej Jibuuti waa nin rajo badan bay sugayeen laakiin ma tarjadi way istaagtay haddana waxaan ka banayaa la weynow noo dhab yarayo kolka waxaas ku day doonaa si ay talada aan gacanta uga qabsano taladu waxay maanta taa wajahda aragna inay wada hadalkii joogsaday laakiin maxaa u taala ummad reej Jibuuti ummad reej Jibuuti waxa u taala saddex siyaabood saddexda dariiq saddex opsiyon waa saddexda opsiyon laba aad baan uga faaloon way ka saddexaad ma rabin inaan ka faaloodo inaan ku dheerado ma rabo way taa saddexaad waa tu dhibaato leh waa tu aan jeclayn waa tan qodob ku waaninayn waa tan alla ka bariyo naga badbaadiyo waa ta qori caadi lagu qaadayo taan marna ma jecli marna ma ogoli inuu ummadu dhibaato gasho inuu dariiqa maran laakiin taa saddexaad gaadhin laba kala jiro dhago horeya labada kala maxay yihiin deen
وحاوج مركو ورس واحد أركيسي إن أمضي أي سكوني فوهين وحاربنا هذا إن مع مداحدين مع محار مداحدين معارك سنتا إن أتقرب جوك ستين هدي أت أركيسين صور كاتكو أركيسين إنه محمود علي يوسف ينتي دول يلياس مسد ولا دول دمدلية هدي أي كسر ريان هدي اسمع إنه كسي سري يا كسي سري وحي أود أكوف ولا وح كلام ما وحوله الددوينه وبوفر كيدلك والعقد كيدلك وعيدا كيدلك أي أديك سنة يال قلك إنك نحن محد سمين كرتين إنك نحن محد سمين كرتين وحويج ومدي نبات كرو قادسين ومدي نبات دبجوك سنين ومدي نبات وحلو يقول أفك إنجليز كباك أب سنين أو تاجري سين هدي التاجر ده بدل تضي وفي عنان قلك أوحى إيمانية لبا فرصة إسلاك بإيمانية لكن هدي أي كل بتاجر ده أي يرد بعده قلك دبات تايمان قلك إن إنك تلاه هي محور ربع تضبط جرب الله كلمة هذا ببل يحوجا بلا فريستي هاي حين رجك سجون أفكار ورد عليه وح أوجد وح كلامه إن أمة دري جبوتية إيش بدل كربته إيه دبجوك ستي مذاحد إيه سنتا إنه كل جبيو إنه وقت كدريو إنه سكدرو إنه سكدة إنه كل يبصدو تانا وإن دعكرت أمة لي وحال أمة دري جبوتية مذاحدة وحال إن أليه إن لك هشدا أمة دوين آمنين أود بعنا أكل جبينا مالك سبحان سكدة إن الله بالله سكدرو تهوان ديني لكن شعبك ما حاوت هالله شعبك وحاوت هالله وحويج إن أمضى دبجوك سدان أي باكاب سيان أي تاغير سيان أي موجيان وان أوغا هنا دبات بدن جرتو وان أوغا هنا أسكرت إذا كدلك لأديك سنيو وان أوغا هنا اللي يصدر أيو وان أوغا هنا ذاتك الدبال لغو هايو تورتوري هان جبد إيو وحكس لغو هايو لكن وحان رادينا كبادن وحان دوننا حقا كبادن الله نونا قرب قلي وانا أسلك هاشنو وانا تلوين كأنو كل كاتا كلام تا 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 halkaan ku soo dhageystaan madaxda mucaaradka iyo santa ay soo dhageystaan qolka tii marka aan joogno kulli halka kulli waxa waqtigii campaignga waqti la ogolaabay in umadu socdaan ay soo dhageystaan mitine soo dhageystaan hadaba wixii la mamnuucay damanu wax ogolaan markii hore ogolaadeen dawladda ahayd waxa imika wax diidayna waxa weeji waa dawladda imika waxa ni diidayna soo baxdin ee ni hadidaya ee kulba baarashan ni xiraya iyaguna waa dawladda markaas aad dilaad dibnaan waana hadba talooyin kala keenno de siyaabo kala keenno fikrado kala keenno aan isla wala kaashano oo nidaamsan si u dhaafi kartiin sidee tala fiican u keenin karnaa sidee ummada u tusi karnaa inaan wax diidanahay inaan xaqiiqni raadinayno in culimada iyo ummada naga xiraan rabni la soo daayo in wixii vote-kii laga xaday uu soo noqdo aan rabno in ay ummada reer Jabuuti waxay wanaagii rabeen iyo dimuqraasiga iyo furfurfaanta loo helo halka hawl badan baan noo taala des kullu talooyin gaagaam ma keenay talooyinka markaan keenay bal inuu kuna qaato marka tii ugu tii option kugu horeeyay optionkan leeyahay inuu madaray Jabuuti ay sara kacaan ay maanta maanta balan baa la qabsaday bisha sadunkeega lagu balamay bisha sadunkeega 2013 baa lagu balamay aliina la kaashada nin kastaa cabsidan uu qalbigiisa ku sameeyo ka baxo ha soo dhaqaaqo ha imaado kulli waan la horjoog jirtuna كل وان اللي هتدي دونا كل باراشان اللي حدي دونا لكن بالوحي كرانا هلا سمينا هلا صوب بحسينا بتقليا وحنا كلنا ذلك وانج الله ذلك إنه بربر مجعلي الله نقول مرة بنا بربر وعرفنا ذلك وانا جي سارمنا ترى هذا نيكان هاي حلو فدي سمح لنا ذلك واد باب إنسان بلاقي إنه نيجاتيف واحد دقى على مرة بنا سي وانا أحسن وقد دقى سي وانا أحسن تلوين كوقات كل كأمة دريج وتهدي إسكت تكان هدي إسكت تكان haddii ama isqabsataan haddii dhaafaan cabsida ay waxaan ku dhaqaaqaan waxaan ogahay inuu Alla na taageeri u garab joogsan ta opsi kugu horeeyay waa arinay taala inaad dadkan mucaarad liidaran mucaaradka aad soo doorateen liidamada aad ka isbedel karabta inaad backup siisiin u garab joogsan taageero siisiin baa loo baahan yahay inaad taradu intan imanaysay jimcada imanaysay ka badataa la rabaa inaad muujisiin baa la rabaa
sidee wax ku muujin kareysiin de siyaabo badan ba jira hadiina la kar xirxirana bal waxaan oran lahaa hadii wax uu yar wax uu jirto waxa weeyo bal hadii uu shakhsi ka soo reeyo Djibouti oo suuqa iska socda oo xaafadihiisa iska dhex socda hadii uu marad qaadan lahaa maradana simboolka taa inuu wax diidan yahay hadii uu afka iska xiri lahaa maro oran lahaa afkii wala la qabta ma hadli kareyno taana waa siin kale haddii uma baahna inaad guriga isku timaadiin shakhsi kastaba kooniisa iska socda hadduu maradaas ku xidho tusuu yiraahdo afka waxaan xidhay wixii waxa liberty d'expression waa la ii diiday xorriyadeeda la ii diiday dee kulle intaana isku diiday inaad ka soo duubtiin una duunka gaarsiino dee optionka kale waxay tahay optionka labaad waxay tahay waa optionkan leenahay ka sawirkuna macneynayo in aan loo baahan yahay dadka puissance étrangère in aaminahay ee dalkeenna jooga ee iyakuna danahooga ilaarsanaya annaguna aan ku dan qabno inkastoo danka aan qabno wali ummadda soo gaadhin ay afar qof ka faa'iidaysanayso haddana waa la isku daqabaa leena iyakuna danbay qabaan annagu dalkeennu danbuu qabaa waxaa leh haddaba sidee ummadda iyakuna loogu sheegi karaa ummaddaase looga dhaadhicin karaa wax inaad ku daysiin hawsha maaha in liidarada iyo sentaad ku daysiin ay xafiis safaaradaha tagaan maaha inakuna muujisiin haddii xataa u yartahan samayn karno wax petition la qori karo oo safaaradda Maraykanka Djibouti loo diri karo safaaradda Faransiiska loo diri karo Union Europeanka loo diri karo oo la tusi karo in ummadda reer Djibouti isbeddel rabto ummadda reer Djibouti xaqooda raadinayso haddii aan si kalaba u sheegi karno oo ku tusi karno oo ku oran kareyno war inakuna dambaad leedihin annakuna dambaan nagu qabnaa ee dalkaan badbaadinno taana waa oran karnaa ta saddexaad waa taan niga yidhi kulla ma jecli ma rabo inaan ummad ku waaniyo inay baxaanay dagaal galaan dalka waan jecel lahaa maa allah nuguug ma rabno dagaal ma rabno inaan dhib kacdo inaan dhib dhacdo waa labada kale option ba haddaan wax ku si nabadgelyo haddaan wax ku qaadi karno dagaal iyo qori ma rabno waa wuxuu isaguna rabadee inay buuq dhaco uu dalku baabo laakiin waxaan la kabreyna inuu taa naga badbaadiyo waa taan ilee walaalahay bal ka fiirsada walaalahayo bal eega walaalahayo taa saddexaad ma rabno labada kale opsin ee noo bannaan bal aan ku dadaalno shakhsi ka soo reeyo Djibouti oo dariiqa socda oo maalintay doonaha noqoto marada cad madaxiisa ku xidhanayo ee simboolka revolka tusi hadduu xidho waayo ninka askariga intuu ku yimaado marada saar ku madhano ninka askariga intuu ku yimaado ma odhana afka marada ka bixi ma odhanayo afka marada ka fur ma odhanayo adigaa shakhso leh haddii aad rabtid xitaa guriyadiina wax ka taagi kartiin oo tusi kartiin wax diidantiin kolle hawsha waa hawl adag hawsha hawl dhib yar maaha de walaalahay bal aliin la kaashada dalka badbaadiya isagu wuxuu rabaa inuu ummaddu kala jabto iyo sentan liidaradooda iyo ummadda reer Djibouti kala jabaan sidaa uu yidhaahdo mid baad kala iibsan doontaa dadku way nii jabayaan sidaaba odhan culummada noo xidhan iyo ummadda kale walaalihiina xidhan ay rag badanoo dimuqraadi ay ku jiraan oo xaqu raadinayay iyakana waxaanu baraynay alla inuu isu dhibeerayo annaguna waa inaana garanno oon madaxa ku hayno inay dadkaasi danteennu xidhan yihiin inaana illoon maaha maantaanu halkan baan joogaa liberty baan ku jiraa madax bannaani baan haystaa iyo ku dadkoogii lama joogaan shalay u dambeysa waa ninka arka gire ninka walaadkeena gire sheekh gire meydal in caruurtiisii laga saaray dadku see doona ku macnayaan laakiin sina taabata ahayd marka waxaan la walaalahayo sidaasaan ilaaya allihiina ka baqa allihiina la kaashada bisha sadonkeega bal ha noo noqoto hal la tuso cabsida hala dhaafo si nabadgelyo oo qurux badan loo soo baxo wa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.